madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay laba hay'adood oo kala ah Fair Fishing iyo Transfish Foundation oo ka shaqeeya horumarka kalluumaysiga. Kulanka madaxweyne ku xigeenku la qaatay labada hay'adood ayay ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa loola diyaarin lahaa qabsoomidda carwada kalluumaysiga Soomaaliland ee sanadkiiba mar lagu qabto dalka, laguna soo bandhigo wax soo saarka kalluumaysiga oo ay ka wada shaqeeyaan hay'adda Fair Fishing iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Dhinaca kale, hay'adda Trash Foundation oo iyadu ah hay'ad ku cusub dalka una timid sidii ay ugu dhandhayn lahayd wax soo saarka kalluumaysiga, ayay madaxweyne ku-xigeenka ka wada hadleen sidii ay xog dheeraada uga heli lahaayeen wax soo saarka dalka ee dhinaca kalluunka, iyagoo doonaya inay dalka soo degaan kana howlgalaan marka ay u kuulgalaan arrintaasi. Ugu dambeyntii, waxa uu madaxweyne ku-xigeenka labada hay'adood ku dhiirigeliyey inay xoogga saaraan sidii ay u horumarin lahaayeen kalluumaysatada iyo wax soo saarka kheyraadka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.